uqaasha odayaasha iyo wax garadka beelaha dega degmooyinka qoryaale gabagabo nasiye iyo degmada burco oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer ayaa ka hadlay waraaq uu dhawaan soo saaray wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland oo ka hadlaysay martiqaadka daafurka ceelka shidaal ee lagu qodayo deegaanka xooda uqaasha odayaasha iyo wax garadka ayaa soo dhaweeyay ceelka shidaal ee la qodayo balse waxay ganafka ku dhufteen inaanay aqbalaynin in wax laga weydiiyo xildhibaano aan ka soo bixin gobolka togdheer masiirka ceelka shidaal ee lagu qodayo deegaanka xooda odayaasha iyo cuqaasha ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa anigoo ah cuqaasha iyo guddida beelweynta gaashaanbuur axmed faarax beele iyo faahiye shir jaraa'id baanu ku qabanaynaa waxa uu daaran yahay shirka jaraa'id ceelka shidaalka ee laga qodayo tuulada xood oo ka tirsan degmada qoryaale gobolka togdheer marka ugu horreysa in shidaal waddanka laga baadho wasaaradda macdanta iyo dowladduba ay ka baadhaan oo waddanka khayraadkiisa la soo saaro in badan baanu rajaynaynay waanaanu soo dhoweynay oo dad diidayo ka hor yimi maanaan ahayn waxaanu se maanta ka jawaabaynaa laba shay oo ka soo baxay wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaanu shirkan jaraa'id kaga jawaabaynaa adoo khalad ah labadaa shay waxay yihiin shirka la yimi daafurka waxa lagu qabanayaa caasimadda hargeysa 7 bishan May shirkaasoo aanna waxaanu kala soconaana aanay jirin laguna magacaabay wacyigelin dadkanina uu yahay dadkii deegaanka cuqaashiisii guddidiisii haddii cidcid wacyigelinayso dadkii deegaanka wacyigelinayay ama dadkii lagala tashan lahaa uu yahay shirkaasoo aanna waxba ka ogeyn arrinkuna uu ahaa in lagu qabto gobolka togdheer aada iyo aada baanu uga soo horjeednaa wixii ka soo baxana ama wacyigelin ha lagu magacaabo ama wax kale ha lagu magacaabo nama khusayso waxaanu ka soo horjeednaa adooyana halkan aanu ku cambaaraynaynaa warqad wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta uu soo saaray habeen dhaweyd oo ku saabsan ceelka shidaalkii xood laga qodayo ka tirsan degmada qoryaale warqaddaasoo uu ku casuumay dad gobollo kale xildhibaano ama ka soo baxay ama dad markaa aanay xaajadaasu khusaynin taana aad iyo aad baan waraaqda uga soo horjeednaa meel ka dhacna waanu aragnaa deegaanka dadkii cuqaasha u ahaa degana waa kan xildhibaano hadday tahayna xildhibaano uu leeyahay mid degaan iyo mid baarlamaanba waa leeyahay degmada qoryaale ayay ka tirsan tahay tuulada xood waxaanu leenahay waxaanaan ogeyn ama fasixin ama tegin kama soconayaan dadka meelba ilaahayba meel ilaahay marba dadka qaar buu ku abuuray dhulka qaar yaa ilaahay ku abuuray halkaa annaka ilaahay noogu abuuray nin kaleeto ama ka yimi sool ama ka yimi sanaag noogu talin maayo xaggaanu ku aragnay waraaqda ku aragnayna sool iyo sanaag bay u badan yihiin mana yeelayno inta la dhaafo togdheer oo degmada la dhaafo oo cuqaasha la dhaafo oo hadii la yidhaahdo guddida la dhaafo oo xeerbeegtida la dhaafo oo qolo wax walba la dhaafo annaka dushana ka yimaado ma yeelayno aanu mana soconayso daahfurka roolka maalintii la daahfurayay madaxweyne siilaanyo iyo wasiiradii la socday xood bay tageen ceelka isdul taageen daahfurkii halkaasay ku qabteen mar labaadkiina waxay ku qabteen shirka kaafi oo burco ah hawshu saasay u soconaysay shirkadana waanu wada shaqayn baanu lahayno sharaa'igii meesha baadhay wada shaqayn baa deegaanku ay lahaayeen shidaalka waxaa laga baadhay hawada sare iyo dhulka iyo cirka sare oo satelaydadu marayeen ayaa laga baadhay intaa soo dhoweyn iyo gacmo wanaagsan iyo wada jir iyo soo dhoweyn baanu ku wada shaqaynayay waxba kamaanaan taban wasiirkan maanta jooga halka kan wasiir cabdillaahi waxaanu ku leenahay go'aanka aad soo saartay horta marka hore ka noqo waxaanu labaadoo ku ogeysiinaynaa dadka aad ku casuntay waa reer sool iyo reer sanaag waa raran tahay tan oo kale marka sidan oo kale loo daahfurayo ama wax la qabanayo cidda ay qusayso ee deegaanka u ah ee wax ka go'ayaan yaanu ku leenahay wasiir la tasho annagu waxaanu tabanaynaa gobolkii iyo degmadii labadaba laga qodayo shidaalka
meeshi loo qaadi lahaa meel ka duwan loo qaaday oo wasiirku qaadanu arkayna warqada soo baxday ee MP-yada aan gobolkan ba ahayn ay ku casuuman yihiin ee gobolkayagii la dhaafay degmada meeshu ka tirsan tahay ee Qoryaale Maayir Beeleeda midna kuma qorra uqaashii meesha u dhalatay ee joogtay ee xaasaskoodii caruurodii xoolahoodii joogeen waa kuwan halkan waa anaga halkan toban dhinacaana la ka dhaafay waxaan leenahay anagoo jecel wadanka in macdantiisa la soo saaro oo aanu aad iyo aad in badan sugeynay in wadan khayraadkiisa la soo saaro laakiin sida ay u bilaabmayso ee shirkaddu u wado sina qancisay maaha dhowr iyo toban MP baa warqadan ku yaala kuwa iyagii laga doortay meesha meeye maxaa loogu soo dari waay wax kale aan la yaabnay xafladda Hargeysa lagu qabanayaaba la yidhi maroodi jeex xoodna waa laga hadlayaa burcayn laga qabtaaba aan diyaar u ahayn degmada Qoryaale meel aan ahayn in lagu qabto xafladda diyaar uma nihin shirkadda ma diidanin horumarka iyo waxqabadka dalka ma diidanin intaba waa soo dhaweyna laakiin warqadan magac lahayn oo madax lahayn oo meel ku socota aan la garanayn yaa ka soo baxay wasiirka waxaan la wasiir Soomaaliland faran kale uma baahno lagu fure taa jooji oo ka noqo yaanan idan dhulkan iska ka khaldamine meesha laga hadlayo maradi jeex waa gobolkii Togdheer waa Qoryaale waa xood haddii laga hadlayo cid meel lagu martiqaa meel lagu xaldaha furayo de gobolka Togdheer baa u lahayd degmada Qoryaale u lahayd oo deegaankii wax laga qodayba xaq u lahaa madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne dalku in ku filan uu qabaa dhibaato ah dhibaato dambe ayaan deele gelin ka dah waxa ka joojiyay wasiirada waxa ay qoreen ay maartay u qoreen dadka u qoreen dhex keenay waxaan leenahay shirkadda shidaalka qodaysa 100% baan soo dhaweynaynaa gacmo furan baan ku soo dhaweynaa in cidina u dhaxayso naga turjumaatana doonimayn warshad wasaaradda macdantana iyo tamartuna doorkeeda ha qaato laakiin door aan lahayn qaadan gudahaana waxaan leenahay shirkadda waa soo dhaweynaynaa wax qabadka shidaalka soo saaray waa soo dhaweynaynaa haddii madaxa shirkadda tahay haddii dawladda tahay haddii dad kale tahay wasiirka waxaan u leenahay oo tumarka hore meesha xood leeyahay gobolka Saraarka ma tirsana gobolka Togdheer bay ka tirsantahay haddaan meesha aad u aqoonin gobolka Togdheer bay ka tirsantahay degmada Qoryaale qodobka waa ku sheegina qodobka labaad dil xilibaane leedahay oo deegaan ku leeyahay oo baarlamaanka ku jira oo guurtida ku jira mid qolka ma macsuul taana waxaan u aragnaa fargelin kale oo qaadanay tahay waxaan leeyahay marka wasiirtaasi nama qoseyso waxa adiga shaqada xudhima weeyaan anagana wax noo dhimaya wasiirada arrimaha gudaha waxaan yanaa sheegay wasiirka u sheegaynaa arrinka halka wasiirku ka wadaa ma aha arrin waa arrin geed wax u dhimaya fooda keenay weeyaan dowladuna ma aha fooda abuurto taana waxaan leeyahay dowlad wasiirka arrimaha gudaha wax ka qabto libaanada ku qoran warqadan waxaanu qabnaa in ay ku gudbiseen magacyada wasiirka u gudbiseen oo idinku ka shaqeeyseen haday idan ka shaqeynna ka hadla hadii aan ka shaqeeyseenna dowladu soo yima doona dhulka way deganaan nin deegaan oo lahayn u sheegto khaad baan nagu arkayna anagu waxaan diyaar u nahay inaan cid walba soo dhaweyno kuwii hore aan la shaqeynayo 300 oo tan gaadiid abay wateen oo barkadahay waxyeelayeen weli lama qabsano qof ma oran barkadaydii buu tiiray dhibtaas uu igu sameeyay si wacan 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 baan ula shaqeynay waxaanu imi kana leenahay anagu tiibaan diyaar u nahay shaqadii wacnayd ee aanu lahayn macdanta iyo soo saar Soomaaliland iyo Islaamkaba u dana waa soo dhaweynaynaa ma diidanin horena waa u soo dhaweyn iminkana waa soo dhaweynaynaa iminkana waa soo dhaweynaynaa ee niman isartaagaya ma nihin ummaddii meesha Ilaahay ku abuuray baanu nahay tii sarfay u jeedhayay baanu nahay tii baraagahooda la duminayay baanu nahay tii wadooyinka laga saarayay baanu nahay maanu garaysan waxa ka soo baxay warqadda ku qoran cidna uma aragno waxaanu leenahay wasiir waraaqda ka noqo sidii dawladdii hore u maamuli jirtay wasiirkii hore u maamuli jiray wax loo waday u wad
هدي ده تار جرويدو ده أنا كان هادو نما قصيصو وهي كسب حال كان نما قصيان تار ده أنا كتلابس نيسا هذا وق مشت قوته وسير رجال كم فديا باري ثان كيش دال كهوش بدنا وعجي جلين تلاها مركي سرفيق اللقادي ورجي كشقيني ورجي حولها فراها بدن لك سومرين ورجي أيو سير كأيو إس إن أيو دوا فديدي وعجي جلين تا شركته ما أنت مركي أي أول كي ألكي ود ميسة تيمي فاين الكين لقى بدل بودو ما نانغريسن إن لقى بدل بودو ما نانغريسن وسيروح نقول أنا يكن قو وأشعل لها إن خيرات كودن كلا صو صارو مدح ويني أرين كأدو جونا إج أرين كأنا بتجلي أهانو إج أي اللي عبد الله يجمع CBTV مقرضة برعو واو اسبوع كيسو في عايز احيان ما تكيش يا سماع ما شاء الله صح معاك كوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها